al-shabaab ayaa dhagax ku dilay haweeney ay ku eedeeyeen inay 11 inay hal mar isla guursatay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdifataax Muumin Ilkacase. Wararka idaacadda Siinbay magaalada Muqdisho ay ka helayso gobolka Shabeelaha Hoose ayaa waxay tilmaamayaan in xarakada al-shabaab maanta fal dil ah ay ku fuliyeen haweeney ka mid ah dadka ku nool degmada Sabalaale oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Maamulka al-shabaab ee degmada Sabalaale ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa xukun dhagax ku dil ah waxa ay ku fuliyeen haweeney zina ah ku kacday fagaaro ku yaala degmada Sabalaale ee gobolka Shabeelaha Hoose, ayaana xukunka lagula kacay haweeneydan lagu magacaabo Shukri Cabdullaahi Warsame oo hal mar ay wada guursatay 11 nin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sareysa xarakada al-shabaab, gaar ahaan kuwa maxkamadda u qaabishan. Qaadiga maxkamadda Islaamiga ee gobolka Shabeelaha Hoose oo goobta fagaaraha ah ka akhrinayay xukunka lagu riday haweenidan ayaana tilmaamay inay qiratay dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey oo ahaa in ay guursatay 11 nin hal mar. Xaaladda caafimaad ee Shukri Cabdullaahi Warsame ayaana ahayd mid wanaagsan, waxaana maxkamadda ka hor ay sheegtay in ay wax cudur ah waa wax cudurdaar ah aysan lahayn, ayna ku qanacsan tahay in lagu fuliyo waxayna ka heshay shareecada Islaamka. inta badan xarakada al-shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay xukuno ku fulinayeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobollada Soomaaliya, iyadoona wax cusub aan ahayn in ay al-shabaab xukuno isugu jira dil iyo weliba kuwo kale ay ku ridaan dadka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan. laakiin waa markii ugu horreysay inta la xasuusto in ay haweeney 11 nin guursatay ay xukun ay ku dilaan.